سوقي واهين إلهي للكو نغي وانا ظلمي مقبلة كهر لغلي وذات كان مضح الرالي عنا يشيب وركاس كبغايا بين بوني شيغايا هذا انت نختار ادكتو كعانتان اي بوغي كاغتال هارو اينا اي اد اي فيرسطو كعانتان بحالكاس بوغي كاغتالا إلهي كامسو بحيي نختار كيفا ادكتو كعانتان وكادي كعانتان مرايسي انا ينقل الى الله يا أمي رئيسه سومالي كاسا مانتا كاسا ياب له إن نين شيغان ايو علمي سمر كاسينا شيغ ايو إن او يهي قف أمد كوانين ايو حمانتا سمر كاسينا واناق فار ايو إن او كفرحو لباتا دي خد عضي سوق واهين اي نوو سعون لي سوق بريق أفريك اووينا اي دادك مساكين تاه اي دادك كرائق جنع ستاد اها خلقاسي هان تدو دي كوبا بعضك حدابا نين كان آن كحال دي نوواني شيخ suu sheeganayo isla markaasina dadka Soomaaliyeed maalmihii dambe ay ka barteen ninkan aan ka hadlayno waxa liidada Sheikh Shanta wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho waxa inta badan oo maalmaha dambe uu ka hadlayay arrimo ay dadka inta badan markay arkaan ay aad u la yaabeyeen taasi oo ah in tumisaadka istaagay uu ku khudbeeyay oo uu yiri maxaa baba jay dibaatadaas uu sameynaya baba jay dadka qaar ee muqdisho joogay markaa iyada ee masajida ku jiray way garan waayeen waayo asaga waxa garanay baba jeega ninkan asaga ee markaa u sheegayo dadka isticmaala TikTok iyo imaraas aad looga garanayo laakiin qof kasta inta badan dhalinyarta xirta ah aad maysan garanin way la yaabeen taasii markaa waxa ay keentay kadibna inuu sii gudbo furtun barbalaarka muuna muhiim hebel ma milyoon arrimo waxa jira sidaba qofka muslimka ah amaba sheeganayo cilmiga ee dibaato u keenayo ee sumcadiisa iyo karaamadiisa taasi on ula jeedno in qofka marka uu diinta u faafinayo aqoon uu u leeyahay diinta in waxyaaba badan uu xeeriyo on ula jeedno arrimaha qaar qaabka uga hadlayo markii aad eegto adiga laftaada naftaadu way diideysaa waayo in sheekhi caalimka ha sheeganayay in uu la tartamo ciyaalkii mataqana TikTok isticmaalayay ama qaabkii igu dhaqmayeen aad ula dhaqanto wax aad looga fiican yahay wey marka musiibadaasi ka dhacday suuqa waaheen ee dadka Soomaaliyeed meel kasto ay jiraan dal iyo dibadba qalbiga ula lagay qaarkood ma taqana habeen maalin seexan waayay aniga idin la hadlayo habeen iyo maalin baan si toos ah u soo jeeday ma habeenkii dambe ayaa hurda aan saa u badneyn iga timid ula jeedo intii dabka uu socday xilliga uu kacay ilaa intii matqanay meelaha qaar iyadoo yara qeyqays ilaa gaaray intaas waa soo jeeday oon lahaa waraamay dad bila aadan ah amay ku dhintaan aad baan ula soconay waan la murugoonay habeen imaan ma la seexan weyn bal ka warran ninka intuu istaagay yiri suuqu waa ahayn wuu gubtay waa la socotaan waana wax lagu faraxsan yahay subxaanallah bal ka warran muslimiintii halkaasi ku nooleed hantidii ay halkaasi ku haysteen ku le'deen ninka maanta ku dhahay waa ku faraxsanahay in hantidii ay ka baabaab bal muxuu ka faa'iidaya qofka muslimka waxaa loo baahan yahay in qofka kale ee muslimka uu garab inuu ugu noqdo wanaag hantidan ay ummadan ka baabaday waxay ku masruufayeen ay siinayeen ummad badan oo muslimiin ah iyagana muslimiin wey zakadii ka bixinayeen sadaqadii ka bixinayeen malaayiin ba ku hoos noolaa oo maanta aanan haysan ka warran marka ninka ku faraxsan arinta iyada ee xoolaha masaakiinta dib loogu celinayay isla markaasina aan la wada soconay aadna looga wada murgay in sheekh Shantay intuu maanta u soo fariisto uu yiraahdo suuqu waa ahayn gubashadiisa waan ku faraxsannahay maxaa yeelay meesha iyada ee dulmi baa ka jiray waan ognahay dulmi wuu ka jiraa jeelasha iyo Soomaaliland iyo Soomaalida inteeda badan dhammaan waa isku mid dulmiga waa ka wada jiraa dulmiga waxa ugu horeeya magaalada Muqdisho meelaha ugu daran ee hadda uu ka dhaco haddaan tusaale u soo qaadano Abwan Badal maxaa lagu dilay shalay baa ma taqanay asagoo misaad ka soo baxay maghrib ay tahay oo uu soo man yahay yaa shan xabadood lagu dhuftay oo la dilay reerkiisii iyo ciyaalkiisii la dhaafiyay aamino maxay galabsatay iyadoo ma taqanay xildhibaanad ah tartamayso yaa intii loo yimid qarax ma taqanay yaraala beegsada iyo kuwo kale oo fara badan oo ma taqanay halkan
aanan ku soo koobi karin marka dulmiga meel walba waa ka jiraa muqdisho uu joogo ayaa ka ugu horeeyso oo dulmigaasi uu ka jiraa hargeysa kaliye ma taqaanay ma ahan musiibadaasi guud ee ku dhacday suuqa waheena wax ma taqaanay qof kaliye lagu dhigi kara ma ahan ee waa musiibo guud oo dadka dhan ku wada habsatay hadaba sheekh shantay waxyaabaha uu maan dhawid ka dhawaajiyay waxa kamid ah inuu yiri ciyaal weerada waa in meesha lagu arkaa lagu toogto taasi oo keentay in culimada Soomaaliyeed ay intee fariisteen ka hadlaan ay yiraahdaan fatwada caynkaasi ah ee ninkaasi sheeganayo culimada uu fatwoonayo maxay tahay waxyaabo la doonayo in wax la iska weydiiyo waxaan arkay gabdh yar yar iyo isaga oo afka isla galayo oo ah murmayo ayagana soo jawaabayaan isla matqana uu jawaabayo xitaa hadii fatwo uu sameynayo si guud intuu u fadwo inuu kaga tago meeshii la rabay wuxuu noqday nin youtuber ah oo matqana reaction ka bixiyo ficilada ay sameynayaan dadka qaar isaga oo wali masaajid ka istaagayo oo halkaas ku bayaaminayo ficilada dadka ay sameynayaan aad baan uga xunnahay in wixii ka dhacay suuqa waheen in wada ognahay ee dadka masaakiinta ah ku xoola beeleen in maanta qaab kale la yiraahdo isla markaasna dadka qaar ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin wax lagu farxi karana ma ahan wax dhibaato ka weynta iyada eh dhowaan ma soo marin dadka Soomaaliyeed marka laga soo tago qaraxii zoobay oo ogeyn inay dad badan iyo hanti badan ay ku leedeen meel kasta ayuu dabkani ka kacaa maanta u dambeysay waa arkayseen Jabuuti suuq weyn baa sidoo kale matqanaay gubtay laakiin markii loo eego waaheen lamid ma aheen umana dhowayn suuqa waaheen waxaa ku wixii beele ku bas beelay hantidii ugu badneed ee dadka Soomaaliyeed ama Soomaalilander ka dan nirhado ay lahaayeen dad badan oo masaakiin ah ayaa halkaas ku xoolo beelay dad badan oo taajirin ah ayaa ku xoolo beelay hadda waxay wadaan dadka Soomaaliyeed meel kasta dal iyo dibad xilliga Ramadaanka in sadaqa la ururiyo si dadkaasi wax loogu celiyo adduunka meel kasta ayay matqaana ka socotaa arinta ayada la sameynaya marka waa khalad baan leen arinta ayada eh ee sheekh shantay uu sheegay uuna yiri waad arkayseen inuu gubtay suuqa waaheen iyo wixii lamid ah kulli arintan iyada eh waxay u taalaa dadka Soomaaliyeed qaabkay ugu falcelin lahaayeen muqaalka si shir galay asaabtiinana la wadaaga wixii fikir iyo aragti ah qaybta hoose inuu reeb xurbad u tahay nin kasta iyo siduu u doono wuu hadli karaa qof mataqana wixiisa la diidayana malahan waad mahadsan tihiin muqaalka dee waa inaad sii shir galaysaan asaabtiinana aad la wadaagtaan aad baad u mahadsan tihiin.